tan iyo intii rabshaduhu ka bilaabmeen waddanka Itoobiya waxay arrintaasi saameyn ku yeelatay qiimaha qudaarta magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland oo uu kor kac ku yimid dhinaca qudaarta. Haddaba arrintaasi si aan wax uga ogaano waxa uu telefishinka sahan uu booqday sariibadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, halkaasoo uu kula kulmay dadka ka ganacsada suuqaasi isla markaana ka warbixiyey halka ay wax marayaan. Muhiimku waxa weeyaan waa baradhada, kaabashkuna waddanka iyaga uu ka baxa, markuu ka baxana 20 kun baaba la siiya. Itoobiyana maanta wuxuu marayaa 100 kun. Ceeshadu nagu qaaliyowday waxaa ka mid oo Itoobiya nooga iman jirtay. Khudraddu waddanka iyaga aad iyo aad bay uga baxdaa. Basal uma baahnin oo meel walba way ku shuban tahay. Waxay nooga imanaysay Itoobiya waa tamaandhada, oo tamaandhada iyadu maanta waqtigay soo go'aysay bay ku jirtaay. Dirtiyo waxaa yimid baa Ilaahay, ayaxa ayaa naga cunay. Waqtigii badhaysada ay noqon jirtay Itoobiyana laga geyn jiray ayay ku jirtaa. Hanaba beerno, hanaba qabsano, Itoobiya ma xoolo inooga yimaadaan. Haddaad maanta tiraa xoolo inu beerna been baynu sheegnay. Waxaa la wax halkaa lagu yimina Itoobiya inooga yimaadaan. Dalkeena waxa wax lagu beeraa ma jirto. Qudrad noocay doonto baa noqoto waa ka baxdaa dalka. Waananu cunaa, waananu cabnaa. Waa tabaandhada kala yaro gooday ee dhinacna diirtu ka cuntay, dhinacna ay wuxuu ka cunay. Hadda ayo kale tabaandhada waddankaana qaadi jirtay. Intaa yar baa aafaysay, umabaanaan baahan jirin Itoobiya, waxna ugama baahninba. Dhanka kale waxay dadweynuhu xuseen inay Soomaaliland tahay dhul hodan oo ku habboon wax beerashada, laakiin caqabadda horteegan in wax laga beero Soomaaliland ayay ku sifeeyeen biyo la'aan. Ayagoo xukuumadda u soo jeediyey inay fadhiga ka kacdo oo waddanka looga faa'iideeyo biyaha xilli roobaadka, isla markaana la sameeyo biyo xidheeno. Waanu tamaandhadu wallaahi imiga way nagu yar adag tahay, way nagu cidhiidhi. Waddankeennu aad buu tamaandhadu uga yar tahay. Raggeennu tamaandho ma beerto, sarac ma beerto, waxba ma shaqaysanayaan. Raggeennu tacabka lama soo baxayaan. Dhulkeennu waa hodan beer waliba, dhulkeenna wuu soo saaraya saraca. Muuse Bihi xaguu maray? Muuse Bihi Cabdi sooki wadaniga ahaa, sooki haddana beeralayda ahaa, sooka beertiisa la yidhaahdayn hoobaan aan anigu iibiyo ka kacdha. Waxala waxay ku yaalla ma jira fadhiga ka kac Muuse Bihi saa waddanka iyaga ka baxda Itoobiya waxaan uga baahanay ma jirto. Baradhadana waxaanu ku codsannaa dawladdu bankan waa jaale inay biyo xidheenu samaysay noo beerta iyo kaabashka, wax kastaa way noo baxaan. Itoobiya waxaan uga baahanay ma jirto. Rabshadaha badanaa ka dhaca Itoobiya ayaa Soomaaliland waxay ku yeeshaan saameyn taban iyo mid toganba. Waa Axmed Kiise Xasan, telefishinka sahan, Hargeysa. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.